siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in doorashaan raalli laga heen aysan muqdisho ka dhici doonin isagoo taliyaha nabadsugidda soomaaliya ku eedeeyey in faragelin uu ku hayo arrimaha doorashada. yuunis duraan cali ayaa warkan faahfaahinaya. hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ka mid ah musharaxiinta uu taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya bilowga sanadka soo socda 2021 cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa wareysi uu siiyey t v ga universal waxa uu shaaca ka qaaday in doorasho aan lagu qanacsanayn muqdisho aysan ka dhici doonin xilli ay jirto in muran uu ka dhashay magacaabistii guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo inta badan musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ay ku tilmaameen in ay yihiin shaqaalo dowladeed iyo askar taasna lagu kalsoonaan karin. cabdiraxmaan ayaa taliskanisa ku eedeeyey in fargelin ay ku hayso doorashada dalka. waxaa la yidhi xoolahan ureys ku afgartaan biniaadamkan hadal, inaan hadalno waa shay dabiica oona muujino dareenkeenna iyo waxaan ka qabno doorashada aan ka qabno. keliya annaga waxaan leenahay madaxweynaha kalsoonihaa isgeliyo, annaga dhihi mayna dadka guddiga doorashada zimbabwe iyo maraykan laga keeno ma dhowhayo. waxaan leenahay waa dad soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa inay xunyihiin inay fiican yihiin amaba ha ii shuugaba, dadkaan dhinacay ku xisaaban yihiin. marka hadda waxaa isweydiinle, haddii guddigii doorashada nabadsugid yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo xamar waxa ka socda waa wada ognahay, nabadsugidda la geynayo laga soo samaynayo vetting wax la yidhahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda damiin xildhibaanaha raba odaga odanaysaa nabadsugiddaa tegaysaa, lacagtii qadar laga keenay meeshay taallaa oo xildhibaanka lagu soo saaraayay, dadkii ka mid noqonayay tartanka ama musharaxnimada gelaya inay meeshayaa laga soo wada xaadirinaya. hadda waxaa fiican nabadsugidda inay xisbi furato oo la yidhaahdo xisbiga nabadsugidda qaranka soomaaliyeed in la yidhaahdo oo tartan ka qaybgalaya inuu jiro. annaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqaynaa kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu muusan yahan aaminsannahay, oo ninkaa cidda u shaqaynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbi leh xisbiga nabadsugidda oo wax walba isaga lagu aruurinayo. waxaa uroon waqti ayagu ku socdaa madaxweyne farmaajo mandatekiisa 2 bilood ka dhiman, nofembar aan ku jirnaa, disembar iyo janaayo u dhiman, waqtigiisu iska luminin, wiilka nabadsugid u jooga waqtigiisa ka luminin. doorasho aan lagu qanacsanayn laga qaban maayo muqdisho, kasaana kuu ballanqaada waa inaan ku qanacsannahay, siyaasiyiinaan nahay, deegaanka kasoo jeednaa, soomaaliyaan u tartamaynaa, inaan xukunaan rabnaa. cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa maamulada puntland iyo jubbaland uga mahad celiyay in weli aysan soo magacaabin guddiyada doorashada maadaama qaarkood maamul goboleedyada dalka ka jira ay gudbiyeen sida uu sheegay guddiyo ay wadata dowladda soomaaliya. puntland iyo jubbaland wax noocaan inay yeelaan sax mahabadi, kuwa yeelana waa qaldan yihiin. annaga waxaan aaminsanahay galmudug in galmudug gudaheeda looga shaqeeyo ku fiican tahay, laakiin meesha ay galmudug marka horena beeshay haddana beelaysa waxa waaye markii ajende doorashada federaalka loogu shaqeeyo heer marka hadda annaga waxaan joogaa dadka ayna dhahaan war dulqaadkiina niman kasta ay u arkaan waa nacasnimo, nacasnimadaasna waxay keenaysaaba qaranka soomaali inuu ku dumo. saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadkan in la tuso waxaan inaan annaga leenahay ayaga aysan lahayn aana ka ceshano. waxaana marka ku heshiinay nimankan dalka intay naga dumi lahaayeen inaan ka ceshano. hadda ka hadli mayno kursi, ka hadli mayno doorasho, xildhibaanaan laga hadlaynin, madaxweyneaan laga hadlaynin, wasiiraan laga hadlaynin, kursiyaan laga hadlaynin, xilaan laga hadlaynin. hadda waxaa laga hadlaa waa dignity, waa sharaf iyo karaamad. waxaa kaloo laga hadlayaa in la badbaadiyo dadka soomaaliyeed. horta xafiis ra-iisul wasaare ani maba aqaan meelu ku yahay haddeertaan iyo shaqadu qabto, runa kuu sheegaa mugt xafiis ra-iisul wasaare dalka maba jiro haddeertaan taqriiban. qoraal ay soo saareen dhowaan ilaa 12 musharaxa uu taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa shaaciyey inay kasoo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. si gaara xubnahaas waxay si aad uga soo horjeesteen xulista xubnaha guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka ku matalaya gobollada waqooyi ee somalilan iyo midka ay magacowday dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka, iyo walwal ay ka qabaan in guddiyadan ay yihiin kuwo lagu talagalay in lagu maasumaasuqo doorashooyinka dalka. madaxweyne farmaajo oo ka hadlay arrintan kasoo yeertay mucaaradka hore ayaa sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhallinyarada. macadka hiritiijo ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya oo arrintan dhowaan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kala diro guddiyadaas intaysan beesha caalamka soo faragelin. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta la horgeynayaa xubnaha guddiga adeega garsoorka dalka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. farxaan maxamed xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. guddiyadan ayaa la doonayaa in la meer mariyo kadib markii ay soo jeediso wasaaradda cadaaladda soomaaliya.
guddiga adeega garsoorka ayaa la xasuusin yahay magacaabidooda inay ka soo horjeeseen qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo siyaasiinta qaar oo ay ku tilmaameen in aan loo marin sharci magacaabistooda. Sababaha dhaliilaha lagu jeediyay ayaa lagu sheegay in ay meelmariyeen xubnahan marka hore golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ahaa. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmarin doona hindi sharciyeedka notaayooyinka Soomaaliya. Xukuumaddii xilgaarsiinta ayaa labadii bil ay wadeen shaqada xukuumaddii hore waxay ansixiyeen sharciyo badan oo muhiim ah, intooda badana laga horyimid. Maxamed Farxaan. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Ethiopia ismaamulka Tigreega ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo dalka Uganda. Dhinaca kalena dad badan ayaa lagu dilay galbeedka dalka Ethiopia. Xasan Maxamed Awis. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin doono dalkiisa xukuumadda Ethiopia iyo fallaagada Tigre, kuwaasi oo dagaal ku dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Ethiopia, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumadda Uganda. Mid ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in waqti aan la ogeyn ay soo gaari doonaan dalkaasi Uganda, gaar ahaan maanta oo Isniina. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo sidoo kale wafdi ka socda kooxda fallaagooday ee Tigreega, kuwaasi oo ku kulmi doona magaalada Kampala. Mas-uul kale oo la hadlay wakaaladda France Press ayaa sheegay in ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu tegi doono Uganda, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweyne Museveni. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhici doona gobolka Gulu maanta oo Isniina. Sidoo kale waxaa jiri doona erge ka socota gobolka Tigre oo iyagu tegi doona dalkaasi Uganda. Mas-uuliyiintu ma aysan shaacin haddii labada wafdi ay waji ka waji isku soo horfadhiisan doonaan, balse Museveni ayaa hadda ka shaqeynaya sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan gobolka Tigre oo 25,000 oo qof ilaa hadda ay ka barakaceen. Dhinaca kale, guddiga xuquuqda aadanaha ee qaranka Ethiopia ayaa sheegay in koox hubaysan ay bartilmaameysadeen gaari basa oo maraya galbeedka dalkaasi. 430 qof ugu yaraan ayaa geeriyootay. Kooxdaasi ayaa la sheegay in ay rasaas ay hubiyeen gaari basa oo dad rayida ay saarnaayeen oo maraya galbeedka Ethiopia. Faahfaahina dheeri ah ma jiro oo ku saabsan cidda sida rasmiga weerarkaasi u fulisay, balse weerarka ayaa imaanaya waqti yar un kadib markii uu hogaamiyaha gobolka Tigray uu wakaaladda Reuters u sheegay in ciidamadoodu ay duqayeen garoonka caasimadda Eritrea ee Asmara. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay beddelaan qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi si loo kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in saaka ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasoo dood kulan ay ka yeelan doonaan wax ka bedelka qodobo dhowr ah oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalintii shalay loo qeybiyey xildhibaanada, qodobada qaar ayaa waxaa ka mid ah maanta ay ka doodayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xuquuqda xildhibaanada baarlamaanka, muddo kororsi loo sameynayo xildhibaanada iyo madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay ku micneeyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle wax ka bedelkan la doonayay in lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle in ay isku soo aadayso mar walba doorashada dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabelle, taasina la doonayo in la kala weeciyo oo laga dhigo muddada uu dhigayo dastuurka oo sheegayo 4 sano xilhaynta madaxda Hirshabelle iyo baarlamaanka uu yahay, balse haatan la doonayo in laga dhigo muddo 5 sano ah. Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrintaasi ka hadlay. Go-aanka gaarista waxaa iskale baarlamaanka hal la hormariyey iyo hal la dabamariyey maahin, laakiin waxaa muhiim noqotay mar walba maadaama ay isku waqti noqdeen in maaragtay un la kala waayay sidaad u sheegtiba, marka in laga dhigo laga isu ka mariyo muddo kooban iyo in wax lagu daro labadaba waxay ka goodahayn baarlamaanka maahin adaayida waxa lagu daray iyo ha laga dhimo midna midaa maaha, laakiin in baahida noocaas ah doorashooyinku ku soo aaday mar walba muxuu ahay ayada baarlamaanka dowladeed Hirshabelle shaqo ay u taalo oo inay
qaybka qaataan iyo waxtooyada badbaadada dawladda federaalka ah ama marwalba markii ay ku mashquulaan toodi ayaa maareeyay aragtida ee ka soo jeediyeen baarlamaanka ayaana ka dhigi doonaa insha Allah hadii ay maayo baarlamaanka guddiisa ee guddiga dastuurka ee dawlad goboleedkii Shabeelle ayaa soo diwaanada dad muddo dheer soo socotay baarlamaankii koowaad ee muxuu ahaay ka soo bilaabatay marka ma ahayn waa hadda oo marka waa xeerosaadkii ee awl ay guddiga gacanta ku hayeen ee ay ku soo simeen baarlamaanka labaad waayo wax maanta la geeyay shimaa wax shuruuc cusub oo hadda baarlamaankaano oo ay guddiga ay keenayn ma waxa arinta rabaa inaan ku sheego waa soo diyaariyay waa guddiga marka ay soo jeedin waa kaliya wax ameesha ku qoran ma ahayn go'aan go'aanka baarlamaanka ayaa iskale waan ogahay waxa soo jeedin waa ay dhigi karaan waa ay dhigi karaan waa in loo dayo afar sano baarlamaanka waxa uu dhigi karaa muxuu ahaayay waa in wax lagu daraa sida hadda meesha ku aragtay waa sax filimad waxay dhigi karaan maya waa in waqtiga laga kaadiyaa marka mar hadii waxa go'aan aysan ahayn ee soo jeedin ay tahay baarlamaanka iyo guddiga ay xaq u leeyihiin marka arrinta ku saabsan qodobkaas oo arrin sidaas u taal waa marka waxa la dhigi karaa sidaas waxa la yeelaysa markii baarlamaanka go'aanka gaaro oo uu isku waafaqo marka inta ka horeysa waa soo jeedin Bashiir Cali Daahir Raadiyo Kulmiye Jawhar ciidamada amniga Jubbaland ayaa kismaayo baaritaano ay ka sameeyeen xalay ku qabtay dhalinyaro badan oo lagu tuhmayo falal amni darro. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. ciidamada amniga magaalada Kismaayo ayaa xalay howlgal ka sameeyay xaafada ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland hoose. howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. inta badan xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayuu ka dhacay howlgaladan. waxaana uu yimid kadib markii maalmihii la soo dhaafay Kismaayo ay ka dhaceen weeraro lala eeganayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. baaritaanadan ayaa waxaa lagu soo qabtay inta ay socdeen dhalinyaro badan oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weeraradan, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay. maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay falal ka dhanaa amniga iyo weeraro lagu qaaday xaafada ay Kismaayo ka degan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. waxaana ugu dambeeyay wasiirka dalxiiska Jubbaland oo gurigiisa toddobaadkii hore lagu qaaday weerar bambaano ah. inkastoo isaga uu ka badbaaday, haddana waxaa halkaasi ku geeriyooday askar ka tirsan ilaaladiisa oo gaaraysa ilaa 3 askari. Jubbaland ayaana wixii markaasi ka dambeeyay ciidamada maamulkaas iyo saraakiishooda ku amartay inay xaqiijiyaan amniga, gacantana ay ku soo dhigaan kooxii weeraradan fuliyay. warka subax ayaa dhegaysanaysaan radio kulmiye oo idinkaga imaanaya dhegaystayaal go'doon wararka dibadda ayaan aadi doonaa. TV-ga dowladda Syria ayaa goor u baahiyay geerida wasiirka arrimaha dibadda Syria Waliid Al-Mucallim oo ka mid ahaa wasiiradii sida ugu weyn u taageeray in nidaamka Bashar al-Assad uusan ka tegin jagada madaxtinimo xilli dalkaasi uu ka socdo dagaalo loogu soo horjeedo Bashar al-Assad, waxaana si rasmi ah loo shaacin geerida. ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha UK ayaa sheegay inuu si iskiis ah isku karantiilay kadib markii uu la kulmay xubin ka tirsan baarlamaanka oo laga helay xanuunka COVID-19. ra'iisul wasaare Boris Johnson waxa uu sheegay inuusan haatan isku arkin astaamaha muujinaya in cudurka, balse uu qaatay go'aan ah inuu iskarantiilo. khamiistii ayuu ra'iisul wasaare Johnson waxa uu kulan la qaatay 35 daqiiqo socday Lenin Adrison oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee la xaqiijiyay inuu ku dhacay viruska. hore ayuu ra'iisul wasaaraha Britain ugu dhacay xanuunka COVID-19, balse waa uu ka bogsaday.